maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Marka koowaad aan ku bilaabno BBC da bejkeeda gaarka ciwaanada ay sameynayso, qodobka koowaad haddii aan ku bilaabno, kooxda Real Madrid ayaa la sheegay dabagal xoogan inay ku hayso ciyaaryahanka Borussia Dortmund iyo xulka ay galeen u ciyaara Jadon Sancho, kaasiga 19 jir ah, iyo sidoo kale waxay doonayaan damca 19 jirka Norwegianka ninka lagu magacaabo Erling Haaland oo u ciyaara kooxda Red Bull Salzburg, sida ay soo daabacday majalada Daily Mail. Kooxda Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer ayaa la sheegay xiise gaarna u qabo 23 jirka Jarmalka Timo Werner oo u ciyaara kooxda RB Leipzig, horna lala xiriirinaya kooxda Liverpool sida ay kasbaraysay ay soo daabacday. Naadiga Manchester United ayaa la sheegay heshiis cusub inay ka saxiixi doonto ciyaaryahankeeda Ingiriiska dhalinyarada khadka dhex ka ciyaara Angel Gomez oo 19 jir ah, kaasi oo xiise u qabta kooxda Barcelona sidaasan ay soo daabacday. Newcastle United ayaa dabagal xoogan ku heysa ciyaaryahanka 20 jirka ee Lille iyo sidoo kale xulka Nigeria Werner kaga ciyaaro Victor Osimhen, sida ay soo daabacday Newcastle Chronicle. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa ka dhawaajiyay inuu doonayo Oliver Giroud oo 33 jir kooxda inuu ku celiyo, inkastoo Giroud uu dhawaan ka dhawaajiyay Stamford Bridge inuusan ku faraxsanayn maadaama aan la siin fursad uu ku ciyaaro, sida Telegraph ay soo daabacday. Kooxda Chelsea ayaa qorshaha ku darsatay gacanta inay kusoo dhigtay ciyaaryahanka Atlanta xulka Jurgen qadka dhex kaga ciyaara ciyaaryahanka lagu magacaabo Roslan Manafsky, kaasi oo 26 jir, sidoo kaletana waxay doonayaan xagaaga dambe gacanta inay kusoo dhigaan sida Kasperas ay soo daabacday. Daafaca Paris Saint Germain xulka Belgiumka Thomas Munier 28 jir wuxuu sheegay xagaagii dhawaa inuu ku dhawaado ku biiritaan kooxda Everton, laakiin uu kaga baaqday imaatinka garoon Goodison Park maadaama Everton aysan tartamada Yurub ciyaarin, sida Mirror ay soo daabacday. Tababaraha Arsenal Unai Emery ayaa sheegay wax walaac inuusan ka qabin ciyaaryahankiisa amaahda kaga maqan ninka lagu magacaabo Eden Nketiah oo 20 jir ah, kaasi oo weli aysan u suuragalin xilli ciyaareedkan kooxda Leeds in halkuna lagu soo bilaabo shaxda koowaad horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska ama Championship-ka loo yaqaano, sida Mirror ay soo daabacday. Tababaraha xulka kubadda cagta Holland Ronald Koeman ayaa sheegay maalmaha ka mid inuu ku riyoonayo tababar inuu noqdo kooxda Barcelona isagoo hore ugu soo ciyaaray, waxaana la ogaaday contract uu kula jiro xulka Holland in la jebin karo ama uu iska bixi karo ninka marka uu soo cilaado koobka qaranka Yurub xagaaga dambe lagu balansan yahay, sida laga soo xigtay directorka ama agaasimaha xiriir kubadda cagta Holland. Laga soo xigtay agaasimaha xiriir kubadda cagta Holland ninka lagu magacaabo Nico Jan Hoogma, Fox Sports iyo Marca ayaa soo daabaceen. Weeraryahanka kooxda Arsenal Alexander Lacazette 20 jir kana soo kabta dhaawacii uu qabay ayaa rajo fiican ka qaba inuu ciyaaro kulanka maanta ama caawiya wajahaya kooxdiis Arsenal Sheffield United, sida ay soo daabacday Daily Mail. Ciwaanada wargeysada ay sameynayaan waxaa ka mid Jurgen Klopp ayaa dabcan isagu aad iyo aad u careysan wuxuu leeyahay hubanti ahaan waxay ahayd faul cad ama qalad cad qaladkii uu ku galay ciyaaryahan Victor Lindelof oo dabcan muruqa gadaala ka harantiyay ama si tartiiba kaga taabtay ciyaaryahan David Origi, laakiin garsoorka iyo aalada VAR ay dhigayeen kadibna kubaddii lagu soo cusiyay Liverpool ee gool noqotay. Marka Klopp wuxuu leeyahay hubanti ahaan waa u jeeday kubaddaas inay qalad ahayd, laakiin waxaan la yaabay garsoorkii u jeeda oo dhigayay iyo guddigii VAR oo inta daawadeen haddana wax qalad aysan u arkay. Ciyaaryahanka Ingiriiska waxay ka sameen yihiin dabcan Atta iyo Cabaadka oo Klopp sameenaya, inkastoo ciyaartii Liverpool United ay hal iyo hal ku soo idlaatay, bal markaan aan fiirno jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada ay sameenayaan waxaan ku bilaabanaa majalada caanka ee La Gazzetta dello Sportivo. Waxay qodobka ku waasiyeen Rajan Nainggolan oo gool muhiim u dhalisay kooxdiisa Cagliari kulankii ay guusha gaareen todobaadkan Serie A Talyaaniga. Waxaa la yaabay in Cagliari haatan booska sanad ee fadhiyaan tartamada Yurub ku riyaan xilli ciyaareedka dambe inay ciyaaraan. Nainggolan wuxuu leeyahay goolkii aan dhaliyay waxaan u hibeeyay xaaskayga xanuunsan ama marwadiisa oo dabcan dhawaan laga helay xanuunka kansarka asigoo ilmeenaya. Dhinaca kale, kooxda Genoa waxay raacdeenayaan macalinkooda Adrian Zola, waxaana hubantay tababaraha shaqada in laga raacdeen doono AC Milan. Macalinkooda Stefano Pioli si qarar ayuu ku bilaabay, inkastoo Calhanoglu iyo Piatek hoggaanka u dhiibeen kooxda Milan, haddana waa ku filnaa wasdiqadii 9-2 ayaa loo diiday macalin Pioli kulankiisa koowaad guul inuu gaaro. Inter Milan looma dhawaan karo, Lula ayaana guul gaarsiiyay loola jeeday Lukaku iyo Lautaro Martinez oo iskaashteen kadib markii Milan 2 gool 1 ciyaartii 4-3 Inter Milan ay kaga badiyeen Sassuolo. Haatan hal dhibic oo kaliya hoggaanka waxaa kaga haysa Juventus, laakiin Conte aad u xanaaqay sababtoo ah 4-1 ayay Inter ciyaartan gaarsiiyeen, ugu dambeyntiina 4-3 ayay ku soo ilaatay. Conte wuxuu leeyahay marka waa inaan arrinkan wax ka bedelnaa. Interna bisha Janaayo waxay doonaysaa Nemanja Matic iyo Ivan Rakitic midkood gacanta inay ku soo dhigto. Sidoo kale, hadaan fiirino qodobada kale, La Gazzetta dello Sportivo qoraan waxaa ka mid ah kulankii dhexmara Sampdoria iyo Roma barbardhaca Ivan ku soo ilaaday waxaa ka dhacay falcun sariinimo ah kadib markii ciyaaryahanka madowga uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Sampdoria ee lagu magacaabo Vieira, taageerayaasha Roma cun sariinimo ay ku sameeyeen. Caawana waxaa iska hor imaan doonaan Frank Ribery iyo Mario Balotelli oo loola jeedo kulan xiisa badan. Brescia iyo Fiorentina iska hor imaan doonaan. Kulankaana waa kulanka Monday night-ka Talyaaniga ee dabcan la ciyaari doona 9:45 Brescia iyo Fiorentina iska hor imaan doonaan. Corriere dello Sportivo ciwaanada ay sameynayaan koobarka waxay siiyeen Lukaku iyo Martinez waxay leeyeen labadan ciyaaryahan waxay ka caawiyeen Inter inay hal dhibic kaliya u jirsadaan kooxda Juventus, laakiin Conte dulqaadka ayaa ka dhamaaday wuxuuna yiraahdaa tan oo kaliyasan igu soo laaban ciyaaraan 4-1 inay 4-3 ku ilaato wax la aqbali kara ma ahan. Sidoo kale, bandhigga heerka sare sameynayaan Cagliari soo qaateen 2-0 Spal ay kaga badiyeen Nainggolan ayaa shabaqa gaaray waxay ka dhigantay waa bandhiggooda ugu fiicnaa kooxda gobolka Sardinia ka dhisan tan iyo 1994-95 waa markii la bilaabay nidaamka dhibcaha Serie A Talyaaniga 3 dhibcood in la xisaabiyo. Bandhigga ugu fiicnaa ayaa la imaaday kooxda Cagliari
booska shanaad ayayna fadhiyaan Serie A Talyaaniga. Ronaldo wuxuu doonayaa Ballon d'Or inuu ku guuleysto markii lixaad. Maanta ayaa shaaca laga qaadanaya 30 ciyaaryahan u sharxan abaalmarintan. Ronaldo hadafkiisu wuxuu yahay Ballon d'Or inuu dheeraado Messi oo dabcan 6 jeer ku guuleystay Ballon d'Or. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen dabcan kooxda Bologna oo doonaya Zlatan Ibrahimovic Serie A Talyaaniga inay keento. Macallin Mihailovic qalqaale xoogan ugu jira Zlatan wuxuuna rabaa 6 bilood inuu Serie A Talyaaniga keeno Janaayo ilaa Juun uu ciyaaro Swedishkan kooxda Bologna. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milan waxay barbardhac la galeen kooxda Lecce. Macallin Pioli guul waa loo diiday. Ranieri wuxuu taako u dhigay kooxda Roma. Ciyaar Sampdoria iyo Roma barbardhac ku kala baxeen. Fiorentina waxay leeyihiin kulan adag Brescia la ciyaari doonaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Manchester United oo taako u dhigtay kooxda Liverpool waxayna asxaan u faleen Guardiola iyo Man City. Man City-na haatan hoggaanka waxaa looga hayaa 6 dhibcood. Sidoo kalena waxay leeyihiin Corriere dello Sportivo United waxay soo idlayeen 17 kulan oo isku xigta oo ay Liverpool badinayeen. Bal Tutto Sportivo aan markaan eegno ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin Ronaldo aad u faraxsan yahay maamulka iyo taageerayaasha waxay ku faraxsan yihiin bandhigga uu sameynayo goolasha uu dhalinayo. Laakiin Macallin Sarri ma faraxsana, wuxuu leeyahay Ronaldo ciyaartoyda kale aan haysto waxaan ka rabaa ciyaarta xilli hore inay dilaan sababtoo ah maalin walba fursado badan ay khasaariyaan, fursadahaasna waxay keentaa kooxaha aan u baxeyno inay nagu soo noolaadaan. Marka wuxuu leeyahay taageerayaasha iyo maamulka haddii faraxsan yihiin Sarri, aniga ma faraxsana ilaa Ronaldo waxaan ka rabaa ciyaarta uu dhilayo fursadii uu helo goolna uu beddelo oo 3-4 ila Chelsea kooxaha u baxay xilli hore aan kaga taqaluso qorshahaygana dabcan uusan iga jahwareerin. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Inter Milan oo ka hadlay la Juventus guul muhiim ay gaareen 4-3 waxay kaga badiyeen Sassuolo. Milanna waxay leeyihiin guul ayaa loo diiday oo daqiiqadii 92 kooxda Lecce ku ciyaartay xafladdii uu dhigan lahaa tababare Stefano Pioli iyo guushii uu gaari lahay. Kuwaasna waa qodobada ugu muhiimsanaa jira ee Talyaaniga ay soo qaadanayaan. Bal markaana Spain aadna maanta maxaa ka cusub taariikhda ee 12 October 2019 majalada Marca markaan fiirana waxaa ku sawiran Hazard waxay leeyihiin culays ayaa saaraya Marca. Waxay leeyihiin Hazard waxaa lagu keenay kooxda inay caawisid sababtoo ah Real Madrid talaadada waxay ku ciyaareysaa ama habeen dambe magaalada Istanbul ayay ku ciyaareysaa. Marka waxay leeyihiin majalada Marca, Hazard indhaha kala fur garoonkaas bandhig heer sare ku samay, waxaan rabnaa bisha May inaan ku laabano oo ay ula jeedaan finaalaha magaalada Istanbul inay marti gelin doonto. Marka waxay leeyihiin Hazard habeen dambe waxaa laga rabaa bandhig qurux badan inuu sameeyo, taageerayaasha Turkigana uu isbaro kaalintiisan uu qaato si dabcan Real Madrid bisha May uu garoonkan ugu soo celiyo koobka ugu qaadaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Real Madrid culays kala haysta sababtoo ah Zidane cadaadiska ku badanaa, waxaana laga rabaa kulan galastara jawaab adag inuu bixiyo oo guul muhiima gaar, inkastoo ay leeyihiin meesha lagu ciyaaraa waa Istanbul, Istanbulna aad ayay u dhib badan tahay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Kieran Trippier wareysi siiyay majalada Marca. Wuxuu yiraahday waxaan ku faraxsanahay bandhigga aan sameynayo shaqsiyan dhanka Atletico Madrid, waxaan rajeynayaa natiijooyinka inay isbedeli doona maadaama Atletico dhawaanahan barbardhaceeda aad iyo aad u batay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona ay leeyihiin walaac xoogan Real Madrid soo wajahaya sababtoo ah Barcelona aan isla qabsanin Messi oo aan weli dhaawac ka soo kabanin, Suarez oo dhawaan dhaawac ka soo kabtay, Griezmann oo kooxda saldhigan hadii hoggaanka lagala wareegay maxaa dhici karay, leeyihiin hadii Barcelona isla qabsato waxay noqon doontaa ay leeyihiin Barcelona La Liga Spain aan laga celin karin. Majalada AS aan fiirin ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin qodob ayay ka soo qaateen Real Madrid waxay ku ciyaari doonaan habeen dambe, ayay leeyihiin garoonka ay ku riyoon karaan inay finaalaha Champions League imaadaan, laakiin waxay leeyihiin ciyaartan waxaa shaki weyn la gelinayaa, Modric iyo Bale oo ka maqnaan doonaan, Realna waxaa laga rabaa galastara inay iska dhiciyaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen tababara Diego Simeone, waxay leeyihiin Simeone wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu xumaatan iyo markuu Atletico Madrid imaaday, oo waxay ka hadlayaan qaabka horyaalka Spain uu ku bilowday macallinkan ma wanaagsano. Dhinaca kale Mundo Deportivo hadaan fiirino waxay cover ka siiyeen sheekada ku aadan Ronald Koeman oo Barcelona imaan doona, waxay leeyihiin sheekada way isku toosan tahay, Ronald Koeman xulka horan uu hogaamin doona xagaaga dambe, koobka qaramada Yurub uu ciyaarsiin doonaa, kontraktigu xiriirka Holland kula jira wuxuu ku egyahay 2022 koobka adduunka Qatar, laakiin markuu yurada la ciyaaray kadib waxaa macallinkan loo ogol yahay sida heshiiska la wada gaaray inuu bixi karo. Sidoo kalena Valverde kontraktigiisu wuxuu ku egyahay 2021. Marka waxay leeyihiin majalada Mundo Deportivo waa isku toosan tahay Barcelona inta uu ka imaanayo Ronald Koeman, Valverde ayaa si hogaamin doona ilaa aragti ahaan sida ay qabaan. Waxay qodob ka soo qaateen Mundo Deportivo Franca de Jong oo ay leeyihiin total footballer waa ama kan waa ciyaarihan dhameystiran oo aqligiisa aad iyo aad u sarreeya aragti ahaan aan la gaari karin. Zinedine Zidane waxay leeyihiin su'aalo culus oo lagu weydiin doonaa gudaha Turkiga ula jeedaan kulanka Istanbul ku dhex mari doona Galatasaray iyo Real Madrid talaadada, waxay leeyihiin waa ciyaar adag oo Real Madrid dhibaato xoogan ay la kulmi karaan. Kuwaasna waa qodobada ugu muhiimsanaa jaraa'idada Spain ee soo daabacayaan daawadayaasha qiimaha badan, annagana idin dulmarina. Qodobada kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah aan fiirin sida guud Wayne Rooney wuxuu ku soo dhameystay waayihiisii Major Soccer League fashil weyn sababtoo ah kooxdiisa DC United ciyaaraha play-off-ka ciyaareen waxay la kulmeen guul daran caadi ahayn 5-0 ayaa looga badiyay, waxaana kaga badis kooxda Toronto FC. Waxay ka dhigantay Wayne Rooney kooxdiisa DC United inuu ka caawin waayo play-off-ka inay ka gudbaan ku guuleystaan koobka Major Soccer League ee ciyaarahan 33 jirkan uu macsalaamayay kooxda DC United sababtoo ah contract wuxuu la gaaray ama hore ula gaaray kooxda Derby County oo uu ku soo laabanayo 33 jirkan Derby County wuxuu hore heshiis ula gaaray
inuu 18 bilood u ciyaar doono wen roona ay dib ugu soo laabanay gudaha ingiriiska asagoo 18 bilood ugu dambeeyay Washington ku sugnay halyeygaana dabcan gudaha Major Soccer League uu soo macsalameey markana wuxuu iman doonaa gudaha ingiriiska asagoo doona inta kaga harsan waayisi ciyaar derby county inuu ku soo ilaas sidoo kale qorshaha wuxuu yahay kooxda derby county macallinka inuu noqdo mustaqbalka dhow waan la arki doonaa wixii ka soo kordho gudahaana barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada ay sameeyaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports kintaas ay ku soo ilaanayna hadii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channel kaga subscribe saar like share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullah.